السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الرزاق عبدك وسود هذا كوبي عقون هذا. قبل أن نحكي قادنا هنا وامبلا أو جافا سكريبت أيام قادنا هنا وحندي أرسلنا دوكيمنت HTML HTML تاك هيد سكشن then body tag. اوكي HTML body جا ايه وحن كودي ارسان هنا مركا form level ايه وباهان ماهي level كان ايه وحن لينا مركا enter جلي name مغا ان واحد اجلسا lowercase ahan ayaa u gelnaana ampler ayaa wuxuu shaqeeyaa wa opposite onfox y sidiisa ampler hadaan maqashid ampler okay input type text id ni waxaan siinaynaa marka first name oo ah fname fname كان ايان وحاربنا id كان ampula ان او كديغو uppercase user كو حوصو قلنا يا lowercase ايو قرايا ampula كان مر الال مركي كارسر كمال كال لكو سيسيد capital uppercase ايو كديغا يا وذا capital او كديغا يا okay level كلا ايان سمين سنة كان نوحان لينها مركي enter gali name maga magacaas waxaad u gelinaysaa in uppercase oo waxaan la hadlayna user ku waxa gelin doona waa okay input halka waxa lagu qoraynaa type text ga ah id ga waa last name qaybta hoose marka ampula ayaa wuxuu noqonayaa marka lowercase user ku wuxuu u soo gelinayaa uppercase farta waaweyn uu ku soo gelinayaa mar alaal markuu meel kale dhag u sii ampula ku wuxuu ka dhigayaa small qaybta korna capital small ayaa u soo gelinayaa capital ayuu u beddelayaa marka shaqadaas waxaan noo fududeynay javascript wa html form yaraan diyaarsanay marka ka dhexdiisa ayaan ku samaysanayna marka javascript tag waxaan leenahay halkan function name-ka waxaan leenahay uppercase ayaan ka dhigayna wa uppercase function name-ka inaas ofur waxaan leenahay marka variable-ka aan siinayno x ayaa equal waxay la mid tahay waxaa laga dhigayaa marka document.getElement by id id iyo html ka ku jiray oo first name ayaa la soo qabanayaa first name xt marka waxay ka micno tahay document.getElement by id id is first name ayaa ka micno tahay marka waxaan leenahay value ayaan u baahanahay in aan siino x dot value ayaan waxaan leenahay operator and dot sorry operator equal kan waa operator x dot value dot to uppercase value aan siinana ayaa wuxuu noqonayaa waxaa laga dhigayaa uppercase waa amarka javascript uu bixinayo id-gaas markii la soo qabto marka function kale ayaan sameynayna oo ah lowercase function kan lowercase ka ah function body oo soo dhaadacna function name ayaa loo yaqaanaa qaybtan function lowercase waa function name qaybtan gudahana waa function body waa
function body waxaan leena marka variable kan y ayaan seen y operator keda equal ka ah operator kan waa document dot get element by id or last name or l name ah aan soo qaadanay marka y waa inaan value seena marka last name waa id gowa id ahaan ayaan soo qaadanay okay hadaba y value yada ayaa wuxuu noqonayaa marka value operator equal adi waxaan leenahay y dot value dot to lowercase maadaama kan kore aan ka soo dhignay uppercase uu noqonayo kan hoosena inuu lowercase noqdo waxaan rabnaa halkan aan ku baranayna marka muhiimadda aan ula jeedno waa onpolarka sida u shaqeynaya inaan aragno aan baranno bal hadda waan eegaynaa marka waa zoom grey marka si aad u aragtaan onpolarka halkan in lowercase ahaan ayaan u gelinaynaa intername in lowercase macnaha cabdirazaq waxaan u gelinay lowercase marka halkan imaano capital oo noqday because javascript ayaa amarka iyo wixii dhan ficilka qabanaya kana waxaan uppercase ayaan u gelinaynaa markaan ka tagno waa focuski in uu bedelo uu ka dhigo small waa intaas marka muhiimadda ayaa waxay tahay hadda small letter ayaan u gelinay markaan halkan imaano dhag aan siino wuxuu ka dhigayaa onpolarki uppercase ayuu ka dhigaya waaweyn halkana waxaan gelinaynaa uppercase ahaan ayaan u gelinaynaa markaan banaanka tagno dhag aan meel siino small ayuu noqonayaa onpolarki sidaas ayuu u shaqeeyaa asalaamu calaykum waraxmatullah